Hurud mudug oo ah urur ay ku midaysan yihiin ururada dhalinyarada gobolka mudug ayaa waxa ay doorteen gudoomiye ku xigeen sida uu warbixintan inoogu diyaariyay wariyaheena guuleed Jaamac Maxamed oo inooga soo warama magaalada Galkacyo. Waxaa maanta magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka mudug ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen dhammaan ururada dhalinyarada gobolka mudug kuwaas oo ujeedada kulankoodu ahaa in ay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen cusub u doortaan dalada ay ku midaysan yihiin ee dad mudug. Doorashadan oo ah mid sanadla ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka gudoomiyeyaasha ururada dhalinyarada, waxaana codad ka dhiibanayay gudoomiyeyaasha ururada dhalinyarada ee ka jira qaybaha kala duwan ee gobolka mudug iyadoona musharax walba la siiyey waqti uu ku soo bandhigo waxqabadkii ugana waramo heerkiisa waxbarasho iyo khibradiisa. Codayn dheer kadib ayaa waxaa natiijada codadka iyo sida ay u dhaceen ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha sharci dejinta ururka dudmudug Maxamed Maxamuud Kabaqolof, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Galkacyo. Haatana waxaan ku dhawaaqi doonaa doorashadii sida codadka loo kala helay oo loogu guuleystay. Wilina xaq baan u leeyahay waa waajibi saaran inaan ku dhawaaqo gudoomiyaha iyo gudoomiyaha dalada. Waxaa ku tirtamayay labada gumnood ama labada mudane oo kala ah Jacfar Yuusuf Cabdallah iyo Muqays Axmed Sarbeeye oo ahaa gudoomiyihii hore ee ku-xigeenka dalada dudmudug. Jacfar Yuusuf Cabdallah wuxuu helay 11 gumnood ama 11 cod buu helay, halka uu ka helay Muqaysna 2 cod. Waxaana gudoomiyenimada xaq u yeeshay adoorateen Jacfar Yuusuf Cabdallah. Gudoomiye ku-xigeenka waxaa u tirtamayay Cabdiraxiis Salaad Cudey oo ah oday waayo aragnimo leh, isagana cid lama tirtamayn. Laakiin Cabdiraxiis waxaad u codayseen 14 cod oo waad siiseen, aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaana gudoomiye ku-xigeen ah laga bilaabo maanta taariikhdu 7-da bisha ay tahay. Gudoomiye ku-xigeen waxaa ku guuleystay nasiib noogu yeeshay Cabdiraxiis Salaad Cudey. Sidoo kale gudoomiyaha cusub ee ku guuleystay xilka dalada ay ku midaysan yihiin dhalinyarada gobolka mudug Jacfar Yuusuf Cabdallah ayaa u mahadceliyay gudoomiyeyaasha ururada dhalinyarada gobolka isagoona ballan qaaday inuu waajibkiisa gudan doono. Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh ee karaamada leh aad ii doorateen. Waxay la tahay waxaan wada galnay ballanqaadyo, insha allah waxaan rajaynayaa duale inaan ka soo bixi doono ballanqaadkaas. Waxaan rajaynayaa inay la shaqeyn doontaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa oo mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalkiina. Waxaan sidoo kale aan xusayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo mataqaana u hambalyeynayaa dhammaan agaasimiyaasha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sidii sharafta leh mataqaana aad igu doorateen. Insha allah waxaan rajayn doonaa inaan mataqaana wax badan ama taqaana isuraysan doono, wax badanna wax ka qaban doono. Dhanka kale gudoomiye ku-xigeenka ururka dudmudug ayaa waxaa ku guuleystay Cabdicasiis Salaad Aadan. Ugu dambeyntiina xildhibaan Xidig Gabayre Gaas oo ka mid ah xildhibaanada degmada Galkacyo ayaa dhalinyarada usoo jeediyey talooyin ku aadan doorashooyinka. Doorashooyinka waa daawataan, aad ka warqabtaan, aqoon baad u leedahay. Dabcan waxaan umalaynayaa in badan baad isusoo dooranayseen, gacantaag baad ku dayeyseen. Insha allah next time waxaan rajaynaynaa doorasho santo leena samaysaan oo qof walba codkiisa uu fili u yahay inuu doorto. Waayo waxaa laga yaabaa ninka Jacfar doortay iyo ninka kale inuu yiraahdo adigu maad dooranaa dhow wada shaqeyn fiican kula muujinay. Sidaa daraaddeed situnka iyo maaragtay isqabsi dambe uusan u dhicin. Waxaa rajaynaynaa doorashada xigta inaad ka dhigtaan insha allah tacaala diilaa imaamka santuuq. Kuleed Jaamac Maxamed TV-ga caalamiga Somali Channel magaalada Galkacyo.